iyadu inta badan badeecooyinka waddanka laga isticmaalo bannaanka laga keeno haddana waxa suuqyada waddanka yaala dalagyada ka soo go'a beeraha Soomaaliya taas oo ay dadku aad u jecel yihiin Axmed Haaji waa ganacsade iibsha waxyaabaha ka soo baxa beeraha Soomaaliya oo kaliya waxa uuna sharaxayaa waxyaabaha uu gado magacay waa Axmed Haaji waxaan la shaqeeyaa shirkadda Khayr ala Khayr dibteeda Hawaashka waxaan gadnaa dalagii beeraha ka soo go'ay sida galleydii digirtii iyo misagadii iyo salbukadii sisintii looskii soortii mushaaladii gabi ahaan waa haynaa kulligood Hawaashka iyo noo dheer ilaa intii beeraha ka soo go'ay dalagoo dhan waa wada haynaa halka waxaad gadaa inta badan cuntada dalka ka soo go'da sida cuntooyinka aad tirisay waxyaalahan aad yaala halkan ma waxa aad ka keentay meel dalka ka baxsan mise dhammaantood dalka ayay ka yimaadeen may hadda intaan kuu sheegay dhammaantooda digirta oo kale galleyda digirta galleyda iyo badarka sisinta looska iyo intaan kuu sheegay gebigood waxa laga soo gaan dalkay ka soo wada dhammaantood waayahay ganacsigu wuu badan yahay wuuna bilowan yahay maxaa kuu kalifay adiga intan aadaaka shaqaysa intan aad ujeedkiiba aan dhahayga aan ba in aad ku koobnaatid oo waxyaalaha kale bariiskii iyo baastadii iyo waxyaalaha shisha aad kadi weyn waxaan rabnaa inaan kor u qaadno dalagga ka soo kaa beeraha ayaa ka soo go'ay inaan kor u qaadno aan kordhino si loogu maarmo waxyaabaha dibadda laga keenayo oo tayadooda aan wacnayn inay dadku ku bedeshaan macnaha dalagyada soo go oo beeraha ka soo go inay ku bedeshaan kaasna ay ku dadaalaan baan ku dhiirigelinaynaa markii aad bilaabays in aad gadid cuntada dalka ka soo go-da amase waxyaalaha dalka ka soo go-da fikir noocee baad ka haysatay ma ku qabsoonay inuu ganacsigaagu ahaan doono mid socda fikir qaabkay ayaad ka haysatay aad iyo aad baan ku qabsoonahay inuu soconayo waana rajaynaynaa anaa dadkii oo ka cabanaya bariiskii iyo baastadii iyo waxyaabihii dibadda laga keenayo tayadooda ka cabanaya taas daraaddeed anagana ugu kaliftay inaan u keeno wixii dalka ka soo baxay oo natural inaan u keeno fresh inaan u keeno taas darteed anagu kasabtay waayahay waxa ka sheegaysaa ganacsigan waa ganacsi ku kooban waxa dalka ka soo baxa qaab noocee socdaa amase loo gataa maasha allah xabaar ku socdaa aad baa loo gataa aad iyo aad baa loo gataa maasha allah shayga kugu socodka badan alaabta meesha taal ama ase alaabta kugu socodka badan oo aadka loo gataa waa maasha salbuka la yiraahdo aad baa loo qaataa oo waa fiican tahay galleydoo kale digirtoo kale badarkoo kale soorti iyo galleydii oo la shiiday soora waa haynaa waxaasoo dhan waa wada haynaa waa wada gadnaa salbukada oo kale qaab noocaya baa loo isticmaalaa digir cambuul ahaana waa loo karsadaa cambuula laga dhigtaa dadnantay dallaacaan ba waxay ka dhigtaan faasuuriyad oo kale oo waxaa laga dhigtaa khudaar baa laga dhigtaa raashin ahaana waa loo isticmaalaa cambuulana waa laga dhigtaa inta waa ka sameynaa caqabado noocaya baad la kulantaa markii aad ganacsigaaga ku dhaftay maya hadda waa iska caqabado iska caadi laakiin wadooyinka inta karaag dheeg baa laga keenaa koonfurta laga keenaa intaasoo macnaha isbaarooyin mashuuraadkii iyo waxaanbaa kala kulamnaa mooye sidee kale waa iska caadi waa alxamdulilah aduu hadda dhib weyn nama haysto canshuuraadka iyo waddadoo dheer oo waddadiiyo burburoo dalka burbur buu galay waddada burburka mooye sideeda kale waa si fiican bay u timaadaa alaabta soo daaday soo raagta macnaha wayaan salbuukada oo kale salbuko koonfurtay ka baxdaa waa wax ku yar Puntland qaab noocee iyada gaarintaankeeda loo gataa iyada aad baa loo gataa weliba ma dadku waxay dhahaan gaas iyo waxaas ma laho waxba kuma reebto calooshan waa socodsisaa cuntada ugu fiican bay dhahaan dadka hadda ay kunteeyaan suuqa u jeeda hadda orortii waa haddaa soo marti waa arkaysaa dadka ku wada quraacanayo iyado cambuulaha ku wada quraacanaya arkaysaa dad baa ka shaqaysta marka waa maasha allah waay salbukada oo kale waxaa koonfurta ayay ka timaadaa harikowga oo kale isaga koonfurta ayuu ka yimaadaa waqooyiga ha waqooyiguna soo gala imisa dhaqaale ahaan uu halkan kusoo gaaraa marka canshuurtii iyo seesa u kala qaalisan dadkana inta meesha taala hadda waxaa u qaalisan harikowgaasa u qaalisan oo dabcan dalka kama baxo ethiopia laga keenaa dalka kama baxo laakiin cuntada kaloo dalka ka baxdo way iska jaban tahay digirtoo kale aad bay u jaban tahay sidii hormaana
وباري هذا الصوت في قالي في عين لكن هذا هو اسكت شبيه ما شاء الله أفرتن دولار أفرتن يشان دولار سبب كتما دا فيش كي هاريكو كيلا دي ساكتا كيلا دي سلابة دورر بالاس يعني قلي دو أكره قلي دو وا بونش ناين أقو بونش ايد بالا قلا حال دور كير بالاس يعني قلي عقل دور كير ها إن شاء الله إن جناسي قاعة أفن وحق لك كده جناسي halkan kaliya ayuu ka shaqeeyaa ganacsigan aad aad waqtiga ku jiray jidid sidoo waxa jira meelo kale oo gobollo kale ama deegaan kale ama magaaladan oo xarumo kale u jiray shirkadda xarun badan bay leedahay gaash iyo adoo xarumo fursad ba saddex xarun bay magaalada ku leedahay laakiin hadda meel kale kuma laho xarumo ku leedahay magaalada magaaladana ay saddex xarumo ku leedahay ha saddex xarumo ku leedahay nin baa sheekh leh xarunta kuma soo adoo saddex qof waa sheekh ku jira أول ها حكيت مشوار إنت شغال بعمل يفرنيت أو قليل كاسو كلا في إنت شغال كهر جرو مثلاً كنا عصيو عاد قريب بخير ماي دنا سوالف كملها قليل كاسو كبلاوي أسهل له هذا أسهل له هذا دنك كلا أحمد وحوش يجي إن أي مهم تهاي إن لهرم مريو دلقي هذا كسو بحاء ودنك يسقونا دلني يرضى وجب باقي إن أي خيرات كودنك لسو بحان dan yar soo maaliya dhamaan waxa uu digaya waxa raadinaysan dhulkiina yaala waxaan dhehelay dhulka hala beerto oo badarka laga soo saarto miraha laga soo saarto waxa raadinaysan waa wax nin raga dhulkiis ka soo saartay ba u dhoofaysan oo badaha u laanaysa waxaan dhehelay inay dhulka wax ku jiray soo saarta xilliyadii dawladdi dhexe ay jirtay waxyaabaha ka soo baxa beeraha Soomaaliya waxa loo iibgeyn jiray dibadda sida mooska iyo sonkorta iyo waxyaabo kale Jaamac Ciise Maxamuud Star TV Grow